Duqa degmada Hargeysa ayaa kormeeray wadooyin ay dawladda hoose ka hirgelinayso magaalada Hargeysa. Duqa degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Soltelko ayaa soo kormeeray wadada ka imaanaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa isla markaana ku dhamaanaysa saldhiga dhexe ee magaalada. Waxaana wadadani dib u habayn ku sameeyaysa dawladda hoose ee degmada Hargeysa. Duqa degmada Hargeysa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanu sidoo kale taageero u muujiyay saldhiga military ee dawladda Isutaga Imaaraadka Carabtu ay ka hirgelinayso magaalada Berbera, taasi oo shalay golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Soomaaliland fadhi wada jir ay yeesheen ay ku meelmariyeen. Alxamdulillaah rabbil caalamiin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad. Maanta halkan waxaan ku qabannay laba agmood oo ah taageero aanu taageerayno heshiiskii xukuumadda la gashay Imaaraadka oo dalka faa'iido badan u leh. Imika wadooyinka aanu dhigayno dee waa wadooyinka ay dawladdu naga caawin jireen, waana marka koowaad ee wadooyinka dawladdu naga caawinayso iyo saldhigaas oo faa'iido aad u wanaagsan u leh qaranka, isagoo aan wax dhibaataana ku lahayn mandaqada aanu deganahay iyo geeska. Waxaan leeyahay madaxweynihii waxqabadka aad baan ugu taageeraynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Qodobka labaadina waxa weeye wadadii oo aragtaan hawsha halka inoo socoto dadka degan calaamadan iyo halkan gacanta iyo eeryadan iyo geeshkan ilaa kaalinta sideedaad inay sida ugu dhaqsaha ugu badan leh ka guugaan una banneeyaan. Insha allahu tacaala wadaduna si habsami leh bay u socotaa, oo habsami leh bay u socotaa. Shaqadaas oo fiican haddii ilaahay idhaahdo, waxaan leeyahay si ugu dhaqsaha badan leh ayay u dhammaan doontaa haddii ilaahay idhaahdo. Aad baa u mahadsantiin, aad baa u mahadsantiin.